maayirka magaalada burcaya qaar ka mid a xubnaha golaha deegaanka burcaya kulan qada sharafa u sameeyey xubno ka mid a guurtida iyo odayaasha beesha abar yuunis, taasoo lagaga rinsanayay wada shaqaynta maamulka degmada iyo beelahaasi. Kulankan qada sharafta oo ka dhacay hotel Ramad ee magaalada Burcaya ay ka soo qayb galeen saddexdii maayir ee xilka u kala dambeeyey: Cabdi Burco, Maxamed Deeri Axay Dabtir, iyo Maxamuud Dagalaab. Sidoo kale waxaa kulanka xiriirinayay islamarkaana goobjoog ahaa maayir xigeenka Burco Master Xoday, agaasimaha madaxtooyada ee gobollada Bari Master Yaasin Agas, oday Cawil Yuusuf Dhiif, oday Jaahuur, iyo haldoor kale oo ka mid a guursida iyo odayaasha beelahaasi Habar Yuunis. Kulankan oo ujeedadiisu ahay sidii laysugu laabxaadhi lahaa islamarkaana wixii madmadow ah ee soo kala dhex galay maayirka Burco iyo beesha loo saari lahaa, laysuna turxaan bixin lahaa, loogana wada shaqayn lahaa horumarka iyo nabadgelyada degmada ayay ka hadleen inta badan guurtidii madasha fadhiday. Waxaana kulankan oo ay maahirka iyo guursida beeshaasi hoosta isaga soo xidheen loona ogoleen warbaahinta ka hadlay odayaal tiro badan, iyadoo kulankaasi kadib shir jira ay kaga warbixiyeen odayaashii beesha iyo maayirka Burco wixii lagu wada hadlay, wixii lagu heshiiyey, iyo wixii laysla meel dhigay, iyo weliba wixii keenay ama sababay in kulanka la qabto wakhtigan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeye shirkaanu maanta galay guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenkiisa iyo xildhibaanadu macsuumad buu noo qabtay guddoomiyaha degmada maayarka magaalada ah. Haddii aanu nahay beesha had iyo jeer galbeedka Burco waxbay idhaahdaani, haddaanu Habar Yuunis nahay, odayaal fara badan oo guddiyadiiya oo guddoomiyihii ku jiro ayuu nagu macsuumay. Macsuumaddaasi aada iyo aada iyo aada bay u wanaagsanayd. Wixii maalinkan maanta meeshaa ku jirayna waanu ka saaray inaanu wada shaqayno, aanu maaya kala shaqayno, oo nabadgelyada kala shaqayno, oon horumarinta kala shaqayno. Intaaba waanu ku heshiinay, haddii allaydmayo reer guuray raac iyo caruur waa loo kala waramaa. Maayarkuna hadduu wax qalluuciyay in odayaasha ay u yimaadaan ay wax ka yara xumaadaan, annaguna haddii aanu wax qoonsanno inaanu u nimaadno oo aanay magaaladu maalinkan maanta degmadu sidaasay yeeshay la odhan in laysu yimaado la wada shaqeeya aanu isku afgaranay. Waxay u dhacay arrinkaasi boqolkiiba boqol wuxuu dhacay sidii wanaagsanayd. Burcana sanadada dambe iyada waa la xaman jiro, waxa la odhan jiray iyadaa gacan furuude. Sidii aanu horeba degmada aanu uga shaqaynay ee aanu uga hor dhawaaqnay ayuun baanu imikana ku dhaqaaqnay. waxaanu ku shaqaynaynaa ilaahay hadduu nafta noo daayo, maayarkana waa la shaqaynaynaa, isna waa nala shaqaynayaa si wanaagsan baanu soo afkaranay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wuxuu ahaa shirkii maanta aan isugu nimi maayarka degmada Burco iyo xubno iyo maayar ku-xigeenkii iyo xubno xildhibaanada ka mid ah ayaanu shir wada yeelanay maanta. Shirkaasoo aan kaga wada hadlaynay arrimaha nabadgelyada iyo horumarinta gobolka iyo wada shaqaynta maxay ahaytoy degmada iyo maamulku siday wada shaqayn lahaayeen si wanaagsan oo wanaagsanna waanu isugu afgaranay, si wanaagsan dhinac kastana waanu runtii isla taabanay in horumarinta aada iyo aada loogu guntado, in arrimaha nabadgelyada gacan keliya iyadan waaxidan la noqdo oo si wanaagsan loo wada soco, wax kasta oo yimaadana in laga wada tashado, wada tashi iyo wada qabad iyo isku mid ahaanshiiyo lagaga shaqeeyo ayaanu runtii ajandhuhu ahaa. Si wanaagsanna aanu ugu heshiinay boqolkiiba boqola, si wanaagsanna shirkaasi uu ku dhammaaday. Ilaahayna aan ka rajaynaynaa midho dhalkiisa si dhaqsaa in loo arko insha allahu. Waxaa dee u ahaa kolley shirkan maanta shir aan isugu yeedhay odayaasha iyo guurtida galweynta Habar Yuunis, halkaasoo aan doonayo inaan ka saaro meesha haddii ay dhici doonaan ama ay jiraan waa annaga dowlad hoos ahaan wada shaqaynteeda ama kamaayar ahaan wada shaqaynteeda inaanay maaragtay aada iyo aada iyo aada u fiicnaato aan odayaasha wada socono. Hawshaasna ee qabanqaabadeeda waxaan u galay in dee waxay reer guuraa iyo caruur loo kala warramaa isma saarkaan
هذه شر مامور يو دتك مركا كسرن ديجانك عصر تجارين إن بدن ورلوك الجيو أما وحلوك القاعد ستاش تاسيس تاع ميش وقب حضو أيام نحن أم وشيني إن مركا أنا جيو يقبع يسمى هاي دت يسوع للحارن يسوع على الحارن وشغلين تيدنا تهامد بقول فيها بقولة وهذا يرى تاني تشرين وح ما مرك يو بلوين تاكو كده تشرة أما أنا محمد هان يو باش كوك لده تشرة أنا تشرين هدي هاد عليا مرك غير كوين صباح أنا سلام وكلام هوشة قد ما يستره لكن ماشى وح عراض أما ليبا أما أنا تشرين هي الموجين اللي شركنا ساسوكو ساسنا وانا الله كفتمي يمان با الله حساوي الله يسوه الرمي كل ما تيو سيد قولي يفرح الله ساو رياشو كو رمي ساسا كل ما تي وانا سيس عندنا كل ما ضيو حيا بها دتك يسوسو دويلية لان بقمي هانك شاقين دونا واسيد واندونا وايو انانو دتك او يسوع لا بحرم أضيارون نغنى ونغفي عن تذكروا كل يوم قومي أنا مدحجوم تاسوا نافي عن وحلا وحي ماشى سوق عن ساعة وصار وذا شر عن كل شغلنا وأي هدي عن يسون وذا شر كي يقول هدي عن يعني عن سر الحين دم هذا يهور مركيدو ودم بيني هذا دم هذا ما يحبوش تا دم ويكا هذا بيكون شفت وجه رأيي هذين على حقبة كتاي يهذين على أباب الكتاي لن كستنو يكون شرة وأن كسر دون إن شاء الله هذه شر لبته وبر دعوة وحوي وكلي وحيا بي الرئيس كفن يا الله لا لما ينكر ما كان ما تشر كي يقو أنت أسوق صار سنة إن ولا شقي أنت أنا جاي في عشان أقدر حيسي يو نريد جريدة سيح روتين تيد يو isku kalsooni dal isku kalsooni yahay iyo waxyaabaha dadku ah haday doonaan maamulkayga ama maamulkayga ay ka sheegay doonaan waxa soo dhayna meesha ka saaro alxamdulillaah ilaahay ma hadlay waan ku guuleysanay dayadoo la qosliyo la faraxsanayay meesha aan ku kala tagnay saas shirkaas noogu dhamaaday ayay doonaan maayirka burcayaan weydiinay kulankan inuu la xidhiidho ismaal dhaaf iyo isfahamlaan dhowr jeer ay isku maal dhaafeen maayirka iyo beeshaasi waxyaabo badan oo ay ka mid ahaayeen arrintii dhulka u dhow dowladda hoose rabshadihii dhowaan ka dhacay magaalada burco iyo hadallo aanay beeshaasi jeclaysan oo uu warbaahinta ka sii daayay maayirku waqti dhacdo xun oo dilahi taallay magaalada islamarkaana uu ninxaaskiisa ku gowracay bartamaha burco waxaan uu sheegay in arrimahaas iyo arrimo kaleba ay ku tacalluqdo ama xidhiid la yeelan karto kulankani maanta qada sharafta la isuguna laab xaadhayay waxaanu yidhi horta wasafe aad baad mahadsan tahay beesha horta anigu iyagaa beesha ka mid marka hore oo dee qof ka mida waan ahay anigii beeshu laba ma keeni ama taas ha ahaato ama qaar kaleba ha ahaato waxyaabo la qoonsan karo ama la odhan karo guddoomiyaha waa halkaas yacni middaas umeela keen kabasharahan waa dhici kartaa inay iga soo yeedho mararka qaarkood oo suurtagalna ay tahay in la dhibsado hadii jeerna maamulku kulli dee ma aha wax isku wada hagaagsan wada saca waa laga yaabaa meelaha qaar haddii laga eego deedad in la yidhahdo halkaasi waxoogaa waxay u baahan tahay toosin waxaan odhan karnaa ma taa haato ama mid kaleba ha ahaatee yacni in wixii meesha jira ee laga saaro wixii qalloocan la toosiyo si markaa aan dadkii aan iyo annagu aanaynu kala fogaynin ama anigu ka maxamed ahaan dee xubinimadeedaan xubinta ka ahay beesha aanay iga yaa iga banjarin ayuu ahaa shirku waana isla fahamnay sidaanu ka filaynay ama iga filayayna waan u wada hadalay hawshaasi la ilaahay subxaanahu watacaala uma hadlay waxay ku dhammaatay in wax wixii la yar markaa qolo kastaaba ama qof kastaaba ama dhinac kastaaba uu islahaa meesha uu ka mutuulsanayay markii la wada hadlay meesha ka baxeen waayo soomaalidu waxay tiraahdaa hadlaabo heshii inta aan la wada hadlin waxaa laga yaabaa in fikrado badan la kala qabi karo marka ama taas ahaato ama qaar kaleba ha ahaatee
كلي وحي ميشا يا لي وح نقطي وح دمها هذي أمانة فشيس كذي يو إسفقرت كذي يو ولا شقين كذي هالكاس هاي أمانة كوكته gabagabadii kulankan ayaa la filayaa inuu wax weyn ka tari doono isu soo dhawaanshaha iyo wada shaqaynta beesha abaar yunis iyo maayirka burco isla markaana wuxuu meesha ka saarayaa tuhunkii iyo kala shakigii dhex yaalay sida ay cadeeyeen odayaasha iyo maayirku waa mustafa cismaan cabdiraxmaan mustafa twitter shabakada caalamiga ah harwanaag news magaalada burco